بني آدم أو ما أنت أركي رسمي صور كذا الله صاد وصاروا اللي هو ده بيعاسي كنت هنا ما أنا دي إنه وحبك يا بدل كره وحات هاي بعت هاي رسمي وحات هاي عت هاي وحنا آمن سنة هاي إن دتك زائد كوسي جعلان عن كرامة هذا أنا يسيك ورد سوايو كروايل وود إن رأسه معلم محمد ويقود الجيران وحات هاي ستة ماشة كوسا كرتي وحات هاي هو ده وحي كده everything ووح loud and clear أوقف كستة وأجي هاي أما هجوا أمريكان أما يوروب هجوا أما ماشوا رب هجوا قفوا البو أجي وحات هاي مركب ولا علي على رسمي أنا ما عرفت محل ده أنا قلبي جاهنا جدينين رسمي عمر قال مدرك أنا رسمي واتساب كان كاسو وعب بليس كوام رجينا سودو رجينا عمر لالس سودو إن شاء الله رجينا سودو رسمي بايو وأنا ما سمت هاي علوشنا والله وين ارتدت كان تدوض كن كدوان يا way arkeen ina markii hore aanan kan waabo dareemnaa sababtoo ah qoyo hadda hal la wiir maamada korkeeda firriyo ku jiro oo maanta wax dib ku haya aan laheen ma ogii wax kala ma qabta gacantana xilliga lagu qabtaa laga saaraya waxa loo sameeyay maxal dhaha isha waxan daliigay gacanta loo sameeyay waxa lagu yiraahdo daliigas la sameey marka taqtirka aad Nairobi ku laabaneysaa xamar ku laabaneysaa taqtirku wuxuu yiri iso cili hay waa anuu hooyadii waa anba bixiyay hooyadeeda waxay degantahay gaaris hooyadii dhasha joogta oo gaaris degan intaanteen hooyo waxay ku tiraahday maadaama bil kula joogo taqtirki ah ay geysay waqti kula qaatay hooyadii anba bixi intaanteen hooyadii waxaan anba bixi hooyadeed waanu adeegay ayayday iyo abriirtay iyo wixii dadkii meesha joogay hooyo way anba baxday habeenimo waan hayaa fiidiyoyada diyaarad baan saaray adiga waxaan maleena saddex bil ka hore ee xilligan hooyo anba bixi aan waanba bixi magaalada Garissa ayayday deganta ayayday isla joogeen nabaday qabeen ani arin kale isoo gashay arintiba adu waa iska dareemi karto wax family iska jira arintiba ii suurto gali weys anuu iska soo bixi jigjigan hada jooga hooyada Nairobi imaatay Nairobi markay imaatay anuu sharci maysanin inaan haddan baasboorkaygii qaatay waan soo bixiray waa imaanay intaan soo bixin nooligeeda lacagteeda waa isku dul saaray waa la isoo wacay arrimo badan oo family oo maanta inta aan ka sheegi karna abaa horta jirta walaalay halo waxa jirta wax public la keeno wax public maanta nin qabo ma aan saaro waa u cayn karo hooyadii gabar ila dhalatana ma ahan naag saaxiibtayna ma ahan waa waalidkaygii waalidkii ani dhashay waa hooyadii aanu saddex bilood jiro ayaa bihi kala tageen walaal way i dhigtay waxay soo kirstay ayidi aabe ma arkin jaceylkiisa hooyo jaceylkeeda ma arkin kaliya soo kora waan soo rafaaday Nairobi daas maanta ani aan dukaanka ku leeyahay wallahi oo bilaahay oo talaashe qaalan ka soo noqday waan ka soo rafaaday banaan baan ka soo seexday xaaladaydi ilaahay ba aga hooyadii aabe way taagnaayeen maantaas ayada ahayd waxa ani aamirayay si fiican hadda hooyadii ilmaha waaweyn ay leedahay aniga ilmaha wax la'aanay waxa laygu siiyo oo wada qaangaarkii aniga igu soo wada xigay aniga maanta naagtan weyn intan la ilmihii igu wada xigay ee qaarna la qab qaarna wax barasho ku jiray weyn wax lacagtay hooyadii u tuqsanayso ee aniga weysay ma jirto walaalayaal walaaladeed waxay ka weysan ma jirto dadka social media ku jiro way iska dibbadeen dad badan anaga xifa aniga xifaaltan i dhaxyaala hooyadii maadaama aniga arin family la dhaxyaalana dad baan naga faa'iideystay oo hooyadii ii soo maray marnaba aniga hooyadii uma maleeyeen in la ii soo maray laakiin way dhacday haday dhacday maxaan sameeyaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوشيال ميديا وكسيد رأي مالين بمالين تقدم بيسو all family cases نو حركة إنه سوشيال ميديا وكسف كنا يا أرت إلهي مسلم كه حق هاتوسو إلهي مسلم كودو توصلنا هاتوسو مش حي قرتي ولي والد اللي لوكل كرقاو هدي قوادا قردرنت هاي وهويدة هويدة ترالي جلسو laakin haday hooyada ay gardaranto ay wixii social media ku soo fakisay oo waxba ka san jirin in ogtahay qof muslimna ay tahay oo waalid ah gabadheed inay saw gashamaysan ahayn allahu aalam wixii jiro maadaama anigana aan danaynayo rasmi rais inay saxan tahay some of her videos na ay social media ay ku jiraan waydid si u xanaaneynaysay hooyada si u jeceshahay masha allah tabaarak allah uwadka qaarkiisa oo ilaahay baarikaaga dhigay ba jira adiga caas ka dhigi karto ilaahayna ha u tobad keento hooyadna cafi ha weydiisato lugeeda dhunkato lacagta iyo waxa sheegaysana waxa kama jiraan waa been hooyadeed bay dhibaataysay naagta waxay moodaysaa inay saa u noolaanayso nolosheeda oo ninka saa wada wadanaysa saa u faraxsanaanaysa meelaha ka heesaysiso laakiin qabri bay galaysaa aakhira wayna dhimanaysaa waalidkana صح يا خلد هو يدا
سهدي هويدا معالتي هويدا اوغو خن ادونكا اي جيلكا سيحتا حق بي كوغو ليدهي انا وها كناك سومر سلنتاي او اي هويد غالتهي والله هويدا اوتما دا غوركا هاجيسا او بناكا او سارتا او ودا او هويي سومالي او معان او كدشاي او هادي شاشات نوكرا بليز ان يا هادي كلبا وا هويي شاشات غراها وا سو قبلها ددك سارين اي كوسو او كولا ديغا marka waxaan leenaagtaas saxiya khald ba waxba is oohine hooyada ilaahina u toobadkeen reer faamil fiican way ka dhalatay dad fiican way ka dhalatay rasmi rais qabil fiican way ka dhalatay dadka haa hada weyn ku saxaba simanay.